بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سود الدنيا دعالة لك جوكتان ومركلة يبرنامج كيني لما قابا حي أرليا مانتا ونينت بادن كفاق إنو أرماها دقانك دقالها سياسة دا ملوينها أرليا وبرنامج جمعة والبكبحة أيرو تي في برنامج كمانتا وحا إيقو مرتيا مدن فوسي عبد الرحمن وجوغو دالكا مريكنكا سيدو كالي محمد جامع واسن جوغا ودنكا إنجريسكا سودوين كدب waxaan darka ku soo dhaweynayaa mudane Fawzi Amin Fuad geesi lama gaagixiyo Fuad Abdirahman ayaan ku soo dhaweynayaa mudane Fuad bal xaaladda guud ee gobolada Arliya maalmahan waxaa ka jiray arrimo siyaasadeed iyo kuwa isdiidan oo iskhardoofaya waxaa la sheegayaa isku shandheen ayaa dhacday dad walaala ah ama xigta ama xigaala ah oo la isku badbedelay oo midba midka kale dhabarka laga taabtay ayaa jira bal arrimahaasi iyo sida wax u dhaceen maadaama aad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee wadani soo dhawow. Salaamu calaykum. Horta Faisal, aad baan ku salaamayaa adiga iyo maxamedba iyo dhammaanba bulshaweynta ina daawanaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aynu ku bilowno horta deegaanka kolley waxyaabo badan oo siyaasado qaliban oo fara badan ayaa ka jira oo ka socda. Haddii aynu ku horeyno marka isku shaandhayntii kolley taasi waxay noqotay uun in hebel baa yaa ka dad badan hebel ku bedel si aad hadhowto doorashada u guculeeyo inta uu meesha joogo waqtiga yaree doorashada ka hadhay. Midda kale ee taa ka sii darani waxa weeye 19 wasiir ayaa waxay noqdeen beesha dhexe, lixna wuxuuna waxay noqdeen dadka kale bulshada kale ee ku nool Soomaaliland. That's yani waa waxyaabo aan dee la qaadan karin. Aad iyo aad Muuse waxa uu samaynayaa ay tahay yani inuu meeshan inuu burburiyo u dowliyo yani inay Soomaaliland tan sii socoto xaggiisa kama shaqeynaya inay sii socoto. Yani waxa weeye Soomaaliland marka la eego yani bulshada beesha dhexe iyo dadka kale ee Soomaaliland degan yani in miisaanka la eego weeye yani in beesha dhexe ay badan tahay hadal kama taagna. Bal laakiin su'aasha beesha talaa waxa weeye yani wax la qaadan kara maaha in beeshii dhexe ay yani ka badato everything anybody else oo ummadii kala ah. Taana u riisalkeeda buuse leeyahay meel markaa wax uu markaa yani danta markaa Soomaalilanta u qaylinaya ee Soomaaliland waanu soo dhintay, waanu soo dagaalamay, waanu soo ku waashay, waanu soo dhaawacmay, kaadi baanu soo cabay, all those stupid waxay ad yani u soo dagaalantay haddaad doonayso inaad yani waxay ad ka dagaalantay inaad ummada haddana dib ugu daydo yani waa duqnimo, waa naaqisnimo. Marka Muuse wuxuu ku baa inuu meeshan lagu kala dareer u doonayo, that's only wax uu doonayo ee kale. Bal yani picture-ka markaad sidaa u eegto waxa kaaga soo baxaya waa intaa waa ka baxay wayahay waan ku soo noqon doonaa Maxamed Jaamac ku soo dhawow isla su'aashaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat Faisal iyo walaalkayba iyo martida iyo bulshadeena daawanaysaba marka hore soo horta waan salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaam kadib waniyow fikriyan aniga iyo horta walaalkay waxaan ku kala duwanahay. Waxa muhiima in halka ay wax ka qaldan yihiin sideeda loo adres gareeyo. Anay fikriyan qarankii Soomaaliyeed markuu baaba'ay waxay noqotay inuu ummad walba amba Soomaali cid wali ahayd gurigeyga iyo deegaankayga hagaajisato, kadibna ay iyadu noqoto markaa inay ummada international community-ga iyo ummada Soomaaliyeedba ay iyadu noqoto meel ay iyaga ka go'do taladoodu kalena dhiilgareeyaan. Marka haddii aan u soo laabto inta badan ummada reer Awdal amba degan gebiile ilaa iyo Lowyacdeynta u dhaxaysa ay waxay had iyo jeer ereyada amba afgobaadsi ka dhigtaan oo ay ku celceliyaan
muusa wax qalday iyo siiraanya wax qalday iyo in cigaalba wax qalday allah u naxariistee markaa waxaan leeyahay horta meesha ay wax ka qaldan yihiin intaa midnaba ma aha ajende midaysan ayay inay jabhadaysan dhulka kusoo gashay iyo qawaaniin iyo sharciye ay iyadu dejisatay ummadda markaa soomaaliyeed amba international communityga waxaa loo tusayaa in waqooyiga uu ka jiro system la isla afgartay oo dadka deegaanka degani ay ka midaysan yihiin laakiin automatically amba marka dib loo raaco si nidaamkan ay ku dhaqmayaan waa nidaamkii ay qaaxa ku dhiseen jabhadda SRM sababtoo ah waxaa bini aadamku marka u horeysa muhiima inay fahmaan micnaha dowladnimo dowlad marka la leeyahay waxaa laga hadlayaa institution jira oo ay ku heshiiyeen ummadii kadibna ilaalinaya xuduudaha dalka si mid anah u ilaalinaya ummadda deegaankaa degan amba bulshada ku wada nool ee maamulkaasi hoos imanaysa halkan waxa inooga cad inuu nidaam jabhadeed yahay jabhad maxaa lagu yaqaanaa inay wax boobto inay wax xoogto inay wax burburiso laakiin nidaamka dawliga waxaa lagu yaqaanaa inuu shaqeeyo dalka iyo dadka haddii haddaba ergii isku shaandhaynta aanu soo noqdo ummadda reer awdal weli waxayna fahansanayn waxaan arkayay inamo ka hadlayay kasoo bilow waqtigii allahu naxariistee marxuun maxamed xaaji ibraahim cigaal wala cabanayay waxa la lahaa waxbaa naga maqan waxaa ka dambeeyey siiraanyo waxaa la seeyey riboor dhan oo la diyaariyey oo wixii ummadda reer awdal ay xaq u lahayd iyo nidaamkaas sidii ay ummaddaasi u wadaagi lahayd baa la diyaariyey waa loo tegey waxba iskama bedelin muuseay marka still waxaynaan fahansanayn ummadda horta weliba ku qanacsan anigu mid ahaan aan ahayd waxaan aaminsanahay inaynaan joingareynba karin sababta oo ah nidaam jabhadeed baa meeshan qabsaday jabhaddaasina iyadu sidii ay soo diyaarsatay ummaddan u maamulaysa wax allaale waxay ka bedelaysaana ma jirto haddaba ummadda reer awdal mid baa u muhiima muuse hadduu joogo iyo hadduu cire yimaado iyo hadduu faysal yimaado maxaa isbedelaya inay marka horeysa horta isla gartaan wax allaale wax isbedelayaaye ma jirto waxaan arkayay inamo saxaafadda ka tirsan gobolka awdal oo rayiga dadweynaha reer awdal ururinayo lahaa maxaad u aragtaa arrintaa isku shaandhaynta waxay inta badan carabkooga ku celcelinayan wuxuuna siiyey inay wasiiradii siida ahaa halkaa waxaa ka muuqata inay cid u idman tahay marka aad leedahay waxa la isiiyey qof baa wax kuu hayee waxaad adigu goyn karta amba aad maamuli karta ma aha marka waxaan kula talin lahaa su-aashaa weliba ay la dhex marayeen inamada saxaafadda ee kasoo jeeda gobolka awdal iyo degmooyinkiisa warniyaho marka aad rayiga dadweynaha horta ururinaysa waxaa la qaatay in laisweydiiyo rayigan ummadda aad weydiinaysaani yaa tega oo dhex fadhihi kara nidaamkaa qabaliga ku dhisan ee beesha dhexe waxaa dhex fadhihi kara nin damiir iyo dareen aanan lahayn sababta oo ah nin maskaxdiisa iyo damiirkiisu shaqaynayaay marka horeba ma dhex tegi karayso waa inaad akhrisataa waxa meesha yaalla walaalo haddaanad akhriyi karaynin dee waa dhex tegi berina waxaad ka arkaysaa saxaafaddana waxaan ka arkaya inamo badan oo ka hadlayo lahaa haddaanu nahay xisbiga haddaanu nahay xisbiga war xisbiyadani ayay u adeegayaan yayse u shaqaynayan yaase hogaaminaya su-aasha muhiimka ah waxaa hogaaminaya saddex oday oo hal beel kasoo wada jeeda hal aragti u adeegaya hal qoomiyad amba qabiil u shaqaynaya marka haddaynaan intaa garan karaynin haddaad jeclaysato inaad saxaafadda soo hor istaagto ood hadasho damiirkooga iyagu waxa dareemaysaaba inay ku qanacsan yihiin inay mabaadi'dan iyo nidaamkan ka jira beesha dhexe ay samaysatay u shaqeeyaan sababtoo ah wax aragti oo kala duwanba ma leh laakiin adigu waxaad u haysataa inaad ummad matelayso aad dad matelayso markaa ummadda suxufiyiinta amba ninkaa wariyayaashii reer awdal waxaan odhan lahaa erayadaniyahow qaarood waxay deelqaaf amba dhaamayd ku yihiin ummadda reer awdal aragtiyadaha soo ururinaysaane noocaasina waxaan odhan lahaa saxaafadda ha laga daayo fikirka meesha yaallaana wuxuu noqonayaa dee haddii la yidhaahdo muusaan ka cabanaynaa anigu waxaan leeyahay waxaa weli la qaldayaa muuse ka waxya maaha haddii ifan ay ku qanacsan yihiin bulshadaasi inay waxan la joingareeyaan qaladku halkuu ka yimid day baa lambar one ah
waxa loo baahan yahay in lagu laabto gubashii qabiilka ahayd, kadibna feeraha waqooyi degan ay soo fadhiistaan laga wada hadlo. Muusena ma bedeli karo, cirra hadduu yimaadana wuxuu raacayaa uun fikirkii qaaxo, hadduu Muuse yimaadana fikirkii qaaxoon buu wadayaa, hadduu Faysal yimaado fikirkii qaaxoon buu wadayaa. Wax isbedelayaay oo meesha ka soo socdaa ma jirto. In loo laabto gogol oo waqooyi ka wada hadlaya moogiye. Wayahay, waad mahadsan tahay. Mudane Fuad, mar kale waxaad sheegtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintiisi mid loo dulqaadan karaynaysan ahayn, muddo ayay cabashada soo jirtay, adigu waxaa tahay nin siyaasi oo ka tirsan xisbiga Wadani. Idinku ka siyaasiyiin ahaan, su-aashan mar horena waan idin weydiiyey, haddii aad aragtaan gobolka waxaan u cuntamayn, adiga iyo bulshada iyo aynigaagana waxaan ku cuntamayn aad aragteen, waa maxay talada iyo arrinka aad doonaysaan ama wajahada ama wadada aad la doonaysaan inaad bulshadiina ku hagtaan maxay tahay? Okay, bismillah raxmaan raxiim. Inaadeer anugu waan kuu sheegay fikirkayga doodihii hore aynu isugu nimidnay. Aniga meel kasta oo ay wax uga soo kordhayaan gobolka oo ummaddiisu ay mid ku tahay, I support him 100%. Laakiin mid baan yaan doonayaa inaan caddeeyo, dadkeenna bulshadeenna reer awdal midba u muuqataa, taasina yani picture ka weyn yaa jira. Ninka madaxweyne ka noqda ama xusbi guddoomiye ka noqda inuu beel yahay, of course, nin waliba meel buu ka yimid oo originally meel buu ka yimid, laakiin inaad eegto uun maaha hey, ninkaasi waa beesha dhexe, ninkaasi waa reer sool, no, war qofkani muxuu bedeli karaa, muxuusa qaban karaa wax meesha yaal. Walaalkay wuxuu hadalka ku adkaynayaa oo muakid ka dhigayaa, yacni saddexda nin ee meesha joogaaba waa isku reero, wax ay bedeli karaan iyo wax isbedeli karaa ma jiro. Anuu fikirkaa waan kasoo horjeedaa. Haddii aad u arkayso saddexda ninba inay beel gaara yihiin oo anay adiga waxba kuu ogolayn, adigu intaad fadhiisata meel intaad tidhaahdo war maxaa kuu dana ee adiga ku qanciya, go'aan maad gaadhid. Haddii aanad ku qanacsanayn, ilaan adduunyadani waa silsiladaa wareegaysa. Adduunka maalinba qof baa sarreeya, maalinba qof baa hooseeya. Marka maxaa kuu diiday haddii adan yani ku qanacsanayn oo anad system kan jira ee iminka jira anad ku qanacsanayn, 30 years baa yaa kasoo wareegtay hadda. Yani waqtigii hore bal 10 sano ugu horreeyey waxaad kasoo qaadaa inaad eegaysay xaaladdu siday noqoto iyo ummaddii Soomaaliyeed oo wada baaba'san oo dhulka la wada yaallo inaan tabar lahaynin. 10 sano hadday taasi kugu dhaaftay, war 20 sano ee aad soo dhaaftay waa cabanayna yuuda oon baan haynay. Maxaa inoo diiday inaynu nidhaahno intaynu unity noqono isku dhimaadna inagoo dhan aniga iyo adigu, war waxaan inooma shaqaynayso, waxaan reer baan u aragnaa, mana doonayno. Maxaa inoo diiday? Yes, we can. But laakiin yani wixiina waan doonaynaa oo inaan madaxa iyo mijaha kula jirnaan doonaynaa, inaan nidhaahnaan doonaynaa yes, booramay noo dhisantay oo booramay naga baabi'i, qaxooti ma karayno. A lot of things. War bini'aadamku go'aan buu gaadhaa. Haddii ay kaa go'an tahay oo ay dhabta waxaan diyaar uma ihiin, mana doonaya reer baana leh, get the hell of there and do what you can do. Tabartaa meelay ku geysada. Yacni nolosha meel baa laga soo bilaabo. Rag walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Hadday walaalowdii kuu shaqayn weyday oo aad arkayso inay walaalnimadii kuu shaqayn weyday, tabartaadu meeshay ku dhigto tag. Haddii kale oo aadan samayn karin last 20 years qayladaas inu ku jirnaayey, aynu bulshada bini'aadamka dhinac ka raacno oo aynu caqli iyo cilmi dadka ugu aqoonta badan baa laynagu tilmaamaayey, wixii sidii aqoon iyo cilmi aan wax ku bedelno haddaynaan dagaal wax ku bedelin. Maalin kasta kama baxayno maxay baa la dhulkaygiibaa la haystaa, dhulkaygiibaa la boobay, Muuse wasiir buu la siiyey, wasaaraddii keliyan lahayn buu laba ka dhigay uu siiyey,
ورموسى وحكومة هيو موسى وح عنكيس كوجها يو كوسين يا مترتو أديكو وحاجة وين تراتتا أما حالات كراتسو أما علم كراتسو أما الدجال كراتسو قال أوكي ما أنت نو اللي بق جبل بولي هي تصالير أو في عمبان ين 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 رباينا كوشل مقالة الدلاء six about a year ago ولا أنا قال حلا برينا ولوس عنواي كالبدنا ولوس عنواي مال كستال ليس جي مدي وراح تعبنا نجد داية ور يقع فور الدونا وضيعش على سؤال ديكسل أوكي ما أنت هدي وضيعش على أول لا وردي أو get out إلا يوحنا دورنا أنه hello وضدنا مفر ما يسوع وضدنا كل شكاء كل شكاء كل شكاء كل شكاء سكوا حرنت هاي هل كان ما أنت وحبي تاجنا دي مركا وحينا ضعت كأهين نو إن نبلشنا كل جينا ما بين ومدين أشجنا كل رهنا ما ورندق علىنا إنجو أنا ضعت إنجا هينون أنا جونا مريكا جوبا أدونا أتلاندن جوكتو أو كوفيجا ساعة ساعة كوب كاغا كوفيغا عبيسو ادغو كرسيغا كوفر ديو كرسي سغوري تينيا وما دارفاتن اسدا اوريرسن اي تبعان كا انينو قلالاسه ايدان وخبو اوغا قبان كرينن اينو غلينا وا قلط باي انيغا الى تاي علمي يا اقون اينو وخ كبدلو هدا وخ بدلينو هدي اني علمي يا اقونتي سكون ويدي ديار غلو دغال كبدل لبدا كمان حيش ان ويهي ويهي ان ود ما ستاي ان مدن فؤاد ان محمد جامع ان waxaa jira ان dhaqamo cusub oo gobolka awdal iyo nawaaxigeeda bariyahan dambe lagu arkay ee dhaqamada waxaa kamid ah ان muqaadaraad waxaanu daawanay ان TV-yo iyo arimaha social media-ha muqaadaraad fara badan oo badan qamri oo la leeyahay magaalada Borama laga soo qabtay Borama magaalo dad culimo ah ku nool yihiin magaalo aqooneed magaalo yaani runtii aan lagu aqoon arimaha seexay muhaadis leedahay arimahani waxa inoogu filan oo aan maragmadoon ah oo nasiib darro ay dadku way ka baraarug ila yihiin ilahi dhaqaale oo gobolkan ilaahaa nimankii iskaga dambeeyay ee maamulka qoyiga soo maray ayaa maalin ba albaab xiray waxay soo xireen markii horeysay arbootkii Borama waxay soo xireen dekadii Seyla waxay soo xireen dekadii Lugaya waxay soo xireen hay'adii international-ka ee gobolka degana waxa ay arkeen albaabka kaliya ee maanta u furan inuu yahay jaamacadda Amood waxay noqotay in marka gobolkan sumcadiisa iyo nala dagaalamo maadaama ay ummada Soomaaliyeed arkayaan ummada gobolka iyo degmooyinkiisa ku nool inay yihiin ummad xadariyeen ah anan u fiirsan cid aw qofku ka soo jeedo language aksan inay luqadda aw ku hadlaayo waxa soo dhan anan fiirsan oo arkaye inay ummada kan degan koonfur iyo ka gobolada dhaxda gan iyo ka galbeedka Soomaaliya deganba inuu dalkiisi joogo aw dareemayo oo maragmadoon ah waxa lama jarahabaabinaya marka in sumcada gobolkan la baabiyo iska daax amri iyo saqajaanima kale iyo dhaqan anan gobolkan lagu aqoon heesaha iyo ruwaayadaha ka hirgelin heesaha iyo ruwaayadaha iyo suugaantaana ka shaqeynin oo looga baahan la aqbalin in la heeseeso oo meelaha tiyaatarro iyo ruwaayada la isku yimaado waaba daraagis iyo khamri iyo xashiishad iyo wax noocaas oo la caalamaala marka waa arrin aan qarsoonayn waxaan la rabaa in ummada Soomaaliyeed laga dadiyo laakiin ummada Soomaaliyeed intooda badan way arkaysaa meesha ay ka socoto aqabadan iyo baab aan gobolkan cid dhageysanayso oo aqbalaysaana uma maleeynaa inay jirto laakiin ummada Soomaalidu ay ka dhagsan tahay gobolka iyo dhaqanadiisa iyo deegaanadiisa aan wayahay ee wad ma sadtay aan fuad markale isla su'aashaasi aan dhaqanka cusub iyo arrimaha la leeyahay muqaddaraadka aan jaamacadda Amuud oo tiray laba goor mar si hore waxaan ogeyn
afafka jaamacadda in wiil lagu dilay Soomaaliyeed arintaasi ay cirka isku shararatay waxaanu maqalnay haddana in arin iyadana aad u fool xun oo kale oo runtii dhaqankeena ku cusub ama Soomaaliyo dhanba leeyahay nin jaamacadda Cumud wax ka dhiga wiil yar faraxumeeyey tiina been noqotay maantana leeyahay qamri ilaa iyo kun xabo iyo wax ka badan iyo xashiishado iyo waxba la soo qufay arrimahaasi adigu ma aaminsan tahay inay mu'aamarad tahay gobolka laga abuurayo Okay. Horta kulli walaal wixii jira xaqiiqada ah horta Ilaahay baa og. Laakiin wax walba oo dhaca yani waa in de cadeynteedii la hayaa oo la hayaa yani wixii keenay xaqii ka yimaadeen iyo sidii ku yimaadeen. Ninkii yarkii meesha lagu dilay waan ogeyn sababtii loo dilay iyo wuxuu dhintay iyo sababihii kooskareeyey way waynu ognahay. arrintan kale waan maqlay nin baa wax faraxumeeyey la leeyahay yani hooyaa meesha soo joogsatay oo tiri inan kaygi yani de meel loo dhaafaa ma jirto okay haddii ummaddii markaa ay iyadii dee ogoshahay waxan I don't know how to deal with that but laakiin inay ummaddu digtoonaato oo ay iyadu ogaato warwad waxaan maxaa khalad maxaa ku jira maxaa ka dambeeya siday wax u jiraan haddaad gaati lahaado maxamed doona waa in umadu isweydiisaa waxa xashalay waan arkayay in la leeyahay waxa la soo qabtay khamri aad u fara badan laakiin maan arag lamana keenin lamana sheegin qofkii lagu soo qabtay wax marka la soo qabto yani qof kootaraban wada la keeno la qabto qofkii baa la keenaa hebel hebel oo annu waxa ku haynaa la yiraahdo anu video ga waan daawaday kamaan arag qof la leeyahay qofkaasa keenay oo lagu hayaa ama halkaasa laga keenay sagaal boqol nin oo askar oo isdaba taagan oo waan soo qabanay kaliya leh ayaa meesha joogay laakiin bulshada meesha joogtay may odhan waar aad soo qabataane halkeed ka soo qabateen yaad sa ku soo qabateen gaadiidkii sidii aawa gurigii lagu hayay aawa ciddii keentay ee aad gacanteeda ku soo qabateen aawe intaasoo dhan mid dhammaan maqal marka waxa weeye ummaddii baa dee raalli ku ah because qurun waa la iska fogeeyaa haddii waxani ay yihiin aad arkayso inay wax qaldan yihiin yacni carabka lagu goyn maayo say war waxani waa qalad mana jiraan meeshana kama imanna idinkaasiteenna la dhaafa geesu lama gaagixiyo fuad adaa ku taagan dadka aan xog ogaalka magaalada runtii aynu wax ka weydiinay waxay leeyihiin waxaani waa wax la keenay magaalada dabadeedna la yiri magaalada laga soo qabtay dabadeedna kii wax baarayay iyo kii keenay iyo kii waday ee qof qura ahaa intaa waxaa dheer munaasabad baa laga dhigay in waxaan lasoo qabtay odayaal sumcad iyo maqaam iyo sharaf ku leh gobolka ayaa meeshii la keenay oo rag waaweyn oo culimo leh oo odayaal leh oo salaadiin leh marka dadka markaa deegaanka jooga deegaankani lex jecladiisa iska leh oo idinka ka mid tihiin maynan habboonan in bulshada lagu baraarujiyo waxyaabaha noocaana in aysan sii socon oo aan bulshada lagu dhex qaldin of course yes way tahay walaal yes way tahay laakiin madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jiro waxaad leedahay dadkii aqoonyahankii iyo odayaashii muxtaramkii ee culimadii baa meesha joogay oo loo yeeray ya culimadu yacni waxaan meesha way ku koreen oo way ku dhasheen oo ilaa intay noolaayeen bay joogeen waxaani may jirin miyay odhan kari waayeen bada saabka ama askariga soo qabtay war halkeed ka soo qabatay yaa keenay yaad ku haysaa ninka reer boora ma ahee ba halkan keenay eed ku haysaa waa kuma it's just clever halkaasay ka cadaan lahayd laakiin dadkii ma yani ma oga yani odayga sheekha waxaa lagu oranaya alla khamri baa lasoo qabtay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun khamri baa lasoo qabtay war bal inaga fogeeya laakiin ma oga mana ismana weydiinayo war waxaan xaggee ka yimaadeen marka hore may jirine xaggee ka yimaadeen xaggee maxaase keenay maxaa isbedelay okay sheekhii hadday hoos martay
يعني واحد جرى دد أقوي هنينا ودد أقون تبضن صومالي لو شيء مجال ده تكن واي وجهد لواين يورو واي وروح أنا أنا قمر هنا ماشي كك ينتمك عليه ما ذا حبات شفت الدولة دن كم ذا أو أقول له أو أران كلا ده وروح هيد أمل هنا نلا دافع ما أعرف قال وجوني هذا ترى هذا هذي حلك اللقاء قادو أو ظلمي أركي صدد للظلم يا أبو هذا شو كتر هذا وحن وحا ما هي نج نجداي ما كرسي اللقاء قادو بحوي لي إلى هاي برساق هذا قرآن قف قوة إنه يعني ضمير لي هاي أو وح محاهم يا محاونا أكسر وكلا جرمي مركا أمد عنو حن سو تشيري لها were horta before ay dan agree grayni wax ay dan oranin okay bal horta waxa baara oo ogaada oo xaq u ka yimiday muxuu aha horo mo jiray maxaa keenay ya keenay sidee lagu keenay all those questions in that quiz we did marka dadka hoggaanka ah ee ama dhalinyarada hoggaanka u ah ama culimada hoggaanka u ah ama maamulka hoggaanka u ah waa inay ka hadlaan oo ay yiraahdaan war waxan ma aanan qabin xaqay naga soo galay ummadu saasay iyay wax ku ogaan kartaa marka okay way yahay in qodobkan aan soo gunaanada maxamed jaamac qodobkan wax meel ku darisaa soo dhawo markale aad baad mahadsantahay faisal walaal horta waxa muhiima faisal qodobkani waxaynu qaldaynaaba nidaamka loola dhigay gareeyo amba system meel ka jira oo qabto sababtoo ah waxan inoo cad inay sumcada gobolka iyo dadka la dagaalamayo maynaan arkin adduunyada wax saxaafada oo la soo dad khamri lagu qabtay ahba dhacdaba lacala hadii amba khamri la soo bandhigo amba daraaga la soo bandhigay weli maynaan arkin gobollada Soomaaliya gobol ay ka dhacay soo leeyahay waxa la soo qabtay dhaxabshiishada iyo khamriga and the second one cidda ay qusayse ee hawsha fulisay inay maxkamad iyo saldhig boolis iyo jeelal iyo nidaamkii dawliga ahaa laga maro unbay hayd waxa lagu qabtay hadeeba lacala jirto cid lagu qabtay wax odayaa loogu yeero wax wanaagsan baa munaasabad laga dhigaa amba loogu yeeraa dadka aqoonyahanada iyo culimada laakiin khamri baabuur ku raran odayaal iyo aqoonyahanno inta loogu yeero sumcadda iyo sharaf meeshaasi ma munaasabad qurux badan oo wax la sharfayaa mise waa munaasabad laga xishoodo oo ceebteeda iyo xunaheyga wada marka in odayaal dhaqameed iyo aqoon yahano loo yeeray horta marka uu horeysaba iyaga kuwa loo yeeray ee sharaftooda iyo karaamadooda dhaawaceen haddii aqoon yahay yihiin iyo haddii culimo yihiin ba waxa kaliya toban kaga filay khamriga aad qabateen ciddii aad ku qabateen wadadii sharciga ahayd la tiigsada laakiin in loo yeero oo saxaafad la soo geliyo oo la duubaayo anigu waxaan arkaa in gobolkan iyo sumcaddii sayidadkiisa lala dagaalamay talabaad ee ku hoos jirta waxa la majara habaabinayaa ummadani dareenkooga iyo damiirkoogu kacay ee rabta isbeddelka ka hadlaysa danahooga in lagu mashquuliyo xashiishad baan qabanay iyo khamri baan qabanay waxaas waa wax maynara waxayna ku habboonayd ummadadii sifadii sharciga ahayd in laga maro haddii cid lagu hayo oo lasoo bandhigayna maynaana dowladayaa hebel hebel baa lagu qabtay halkii laga soo qabtay laynooga tusay waxa layna tusay baabuur raran oo magaalo dhex joogta marka waxa inoo cad in sumcadda gobolkan uu la baabiinayo bulshada meesha ka soo jeeda laakiin wax micnaha oo ka dambeeya amba loogu yeero bulsho odayaala amba aqoon yahana dee imay muuqan iyaguna waxay ahayd inay ka dagaalamaan laakiin inay soo istaagaan saxaafad meel khamri iyo lagaga hadlayo xashiish iyaga aqligoogii maskaxdooda la ceebaynaya oo wax loo dhimaya intaasaan taa kusoo gabagabeyn lahaa jaamacaddan hal erey ku dari lahaa faysal oo shekada inay foosha xun le ee lagu celcelinayay waxaan u leeyahay inay ujeeddadu ayna ka fogeyn jaamacaddan iyo sumcaddeeda gobolku intaasuu leegyahay wax noocaasa nolosheena maynaan maqan meel kaluu ka dhacayna maynaan maqale waxa la taargetgaraynayaa waa ishaa keli haati ee gobolka u faran in laga dhaadhiciyo in ummadda dhigaysa amba aqoonyahanadu noocaa yihiin dad geyana maaha sumcad xumadaana cidda wada waa la iska garanayaa waa albaabkii u dambeeyey gobolka lagala dagaalamay taasna intaasaan kusoo gabagabaynayaa aad baan u mahadsantahay walaal waad mahadsantahay mudane fu-aad qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeenna arrimaha deegaanka banka wajaale baryahan qulqulatooyin iyo arrimaha ka jiray dad baa loo xirxiray inkastoo in badan kamida lasoo daayey waxaan maqalnay inuu labadan bereshiir ka socday magaalo cad
bal waxa aad kala socotay iyo shirkaasi iyo arrimaha halkay ku dambeeyeen soo dhawow. Horta inuu shirkaasi wuu jiray, laakiin horta waxa ka horeeyey inay odayaal kale oo yani dadka meesha la isku hayay ihi ay hadleen last week, oo ay yidhaahdeen waanu heshiinay annaga iyo cidda aanu meesha isku haynaa, waananu ka heshiinay arrintaa, dhulkiina waanu qaybsanaynaa. Marka taa lafteeda aniga yani shaki baa igaga jira cidda la heshiisay, cidda la kulantay, cidda ay wada hadleen, maadaama anay odayaashii iyo yani dadkii waxgaradka ahaa anay waxba arrintaa ka ogeyn. Cidda ay la heshiiyeen ee yani ay saxaafadda u soo istaageen inay meel mariyaan heshiiska, horta waan fahmi waayey. Last 3 days, actually I would say 4 days, last 4 days, waxa la ii sheegayey in uu shir ka socdo idhanka ama magaalacad meesha la yidhaahdo, oo halkaa la isugu tagay oo beesha markaa dhulka la isu haysto, beesha banka la isku haysto, ay iyagu ay shirku qabsanayeen halkaa magaalacad. Waxaa la ii sheegaya markaa oo yani jiray inuu meeshii shirka markii la bilaabi rabay u yimiday taliyihii RRU-du iyo nin agaasime ah oo kasoo jeeda beesha oo isaguna markaa la socday. Kolley yani shir ay dad qabsanayaan oo ay beel gaarahi ay qabsanayso waxa RRU keenay ee ay yani u yimaadeen ee ay ogaanayaan waxa meesha ka socda, dee anigu waan garan waayey dadkani yani danahooday ka tashanayaan iyo wixii ay ka yeeli lahaayeen waxyaabaha kusoo foola iyo waxyaabaha yani mustaqbalka ay kaga hortagayaan. Marka yani imaatinka RRU-du waxay koos karaysay markaa in malaha ay wax istaagaan, sheekadiina sidii markaa ay u socotay ay ka gaabisay. Markaa intaa ka bacdi wax wara oo dambe oo aan ka maqlay ma jiro, laakiin waxaan ogahay in shirkii weli halkii uu la joogo oo shirkii halkii ka socdo. Intaasaan yan okay bayahay wixii halkaa kasoo kordha mar dambeynu insha allah barnaamijyadan dambeynu kusoo qaadan doona. Maxamed Jaamac, sidee adigu kuula muuqataa meeshaasi arrinta ka dhacday, banka Wajale iyo arrimahan dadkii deegaanka lagu haysto? Dadku qaar waxay leeyihiin nidaam dowladeed baana loo adeegsanayaa, bal hawlahaasi maxaad kala socotaa adigu? Aad baad u mahadsan tahay Faisal. Walaalo, waxa biyo kama dhibcaan ah oo inoo muuqata inaynu naburka dusha ka xaadino micdo badan samayn mayso, waxa ayaan dara ah inayna qarsanaynin in la wado dhul ballaarsi. Bankan Wajale dad buu Ilaahay dejiyey, meel ba Ilaahay dad buu dejiyey uu Ilaahay deegaan uga dhigay. Beeraha degan lagu yaqaanay waxa la gaaray inta loo soo adeegsado in iyagii nidaamka beesha dhexe ay iyagu dowladda u yaqaanaan inay yimaadaan. Walaalkay buu aad oo kamid ah iminka nidaamka qabiilkii dadka u qurxinaya, haddii laga bixinaa waxaan waxay noqon lahayd wax reer leeyahay oo reer keli haata ku salaysan. Laakiin dadka qurxinaya in badan oo innaga kamidihi ay kamid tahay waxay noo cadaad oo halkaa ka muuqato. Hadda Fuad isagu laftirkiisu afkiisa ka dhawaajay ana aan ogaa in uu yimiday hoggaankii u sarreeyey nimanka iyagu ay RRU la yidhaahdaan. Dad baa ka wada hadlaya arrin, waxaa laga wada hadlayaa dana hoose ah oo bulshaa meel ku shiraysa. Meesha kama muuqdo wax dagaal ah amba wax dhexdhexaadin oo dee dad soo fadhiyo hub haystaa ma aysan jirin. Waxaa la tusayaa cagajugleyn iyo dhulboob aanan marnaba la qarsanaynin. Marka wax aynu looga warwareego arrintaasi ma jirto, sababtoo ah waxa caddayni noogu filan beri dhexdaas waxaa loo soo diray wasiirkii beeraha. Inta la baabi'iyey amba soonaha la xidhay waxa ahayd intii ay deganaayeen reeraha la yidhaahdo beelaha reer Nuur iyo Ilaahay dhulka deji. Marka waa dhulboob loo socdo in dadkan laga qaado. Haddaynaan kaba baraarugayn oon inagu ugu yeedhayna dowlad,
waxa ayaan dareenteeda leh horta wax erag dowladda aynu afku inaga bartay war dowladiya ah dowladdu waa tii dadkeega iyo dalkeega ilaalisay u daraysa laakiin dowlad dadna xoogaysa oo hantidoodii ka dhigaysa hanti qaran dadna u sharciyeynaysoo uga dhigaysa inay deegaanka iyagu ay leeyihiin oo beerahoogi yihiin taasi dowlad lama yidhaahdo marka waxaan leeyahay hawsha banku waxay u baahan tahay in laga taxadiro laga foojignaado lagana midaysnaado waa loo soo bareeray in lagu qaado shaar dowladeed oo aynaan garanayn baanu dowlad meel ka jirta aynaan ii muuqan laakiin lagu qaato waa soono dowladeed kadibna beri loo sharciyeeyo ummadka marka waa dhulbalaarsiga unbay kamid tahaan leahay marka ummadda waxaan leeyahay sidii laysku difaaci lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa ayaa loo baahan yahay aragtideeda waayahay gunaanadkii iyo inaan isku soo xoorino mudane fuaad waxaad sheegtay shirka halkaa ka socda shir nabadeedna u ahaa ciidamadii arrd ninka ugu sareeyey iyo nin agaasimo deegaanka suuji inay meesha yimid halkaa xaalad abuur baa ka muuqato waxaa ugu dambeysa aad u direysa baaqe dadka deegaanka iyo guud ahaan gobolka maxay tahay soo dhawow okay horta inaadan mar baan rabaa inaan dib ugu yar noqdo bankan sheekadiisa iyo in hadda waxaana soo cusboonaadaan berigii hore yani yaan la qodanin laakiin waxba lagama samaynaynin bankan riisanka keentay in hadda siliga lagu xidho waxa weeyaan in warshad laga samaynayo hadda la furay laga samaynayay last 3 years berbera warshaddaasoo burka inay samayso loogu talagalay marka meeshii ugu dhoweyd aan cidi ka hadlaynin yani la islahaa xoog baad ku qaadan kartaan waxay noqotay halkaa warshadda marka warshaddaasaa qamaadinka loogu beerayaa daas waxaa la leeyahay hadda okay haddaba mid baan kuu sheegaya qamadigaasi inta halkaa laga soo gooyo laga beero waxaan ballankaaga qaadayaa inaan qamadiga inta halkaa laga soo beero oo usoo go-o aan la geynayn berbera maalin alla maalinta usoo baxo waxaa ballana in dab la suro marka nimankan berbera warshadda u samaystay ee usoo adeegsaday shaadhka dowladeed nimanan halkan maraykanka wada joognay weye nimanka waxaa samaynaya oo qaybi ay wasiirada ka mid tahay marka waxaan ballan kugu qaadayaa faysalow qamadiga beesha loo xidhayaa inaanay warshadaasi ku shaqayn doonin haddii la doonayo inay warshadaasi shaqayso dee banka tuuyaha looga geeyo saraar ha la geeyo whatever banan badan baa jira oo wax soo saara oon cidina isticmaalin ha loo sameeyo kuwa laakiin halkan dad baa leh dad kalehina way ku dhimanayaan ilaa qofka ugu dambeeya ku dhintana la qaadan maayo waxna laga cuni maayo anay ummadaasi cunin halkii la odhan lahaa yani waryaas warshadaasaan samaynaanaay waxaasa iyay samaynaysaaye beerta waan idinka iibsanaynaay ee business ummadii loo samayn lahaa ayaa la rabaa in xoog loo adeegsado laga qaato taasina shaqayn mayso haddaan kuleeyahay weligeedna may shaqayn horena umay shaqayn waana laysii qaadnaa dadka meesha wada deganina waysii qaadnaa suntaa annagaa gubnay gubinadiibaa soo noqon doonto qamadiga annagaa gubnay gubina doonaa iman doonta wana bal masoo ka baxay maxamed jaamac maxaad kusoo gunaanadeysaa aad baad u mahadsan tahay walaalkay horta fuaad waxaan leeyahay haddii aynu gubi lahayn iyo haddii aynu ololin lahaynba way ka fog tahay aragtidaasi qamadigaasi nimankaasi bikos waxay rabaan dhul ay leeyihiin oo berri u noqda hanti maguurto ah oo u noqda in ay systemka ku qaataan qabaliga aheed qaybihiina xisbiyada u aaminsan amba nidaamka ku jira ayaad u arkaysaan inuu nidaam dowliya yahay laakiin waa ummad umad ku duuleysa anigu dardaarankaygu wuxuu noqon lahaa dhulkaa ciddii uu ilaahay dhigay waxaan leeyahay saddex arrimood ba ilaahay uu baneeyey u waajahaan waa naftaada maalkaaga iyo cidda kuugu timaada marka waxaan leeyahay war waxa loo socdaay waa duulimaad dhulboob oo cad anigu waxaan ku dardaari lahaa ummadda deegaankaa joogta ee tolkaya keenna u dambeeyey ilaa ay nafta ka baxaysa waxaan leeyahay xabad baynu ka dhignaa shaarka beenta ah ee lagu qaadanayo ee dhulka lagu boobayo
dhulkooga waxa ka beertaan hadday warshado furanayaan iyo haddayna furanayn ba waxay u taallaa dee dhul buu ilaahay dejiyey dhulkooga waxa ka beertaan dhulkan dadkii ilaahay dejiyey baa ku nool iyagaa ku dhaqmaaya waxaan leeyahay xabadda u dambaysa ilaa inagaga baxayso difaaceenna waxaan leeyahay xaggu hore waa hagaag inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii arliya maanta oo aad aalaad kala socotaan aero t v maalin kasta oo jimco ah barnaamijka maanta waxaa igu marti ahaa mudane fu-aad cabdiraxmaan oo jooga dalka maraykanka sidoo kale maxamed jaamac oo jooga waddanka ingiriiska barnaamijkan mid lama intaan ku kulmeyna akhyaarta idinka iyo dhammaan dadka ku jira onlineka ee soo geli doona iyo kuwa hadda soo qorayba waad ku mahadsan tihiin waxaanu idin leenahay guulaysta aad baan kaaga mahadcelinay